وزير كحينكا وزارة دور فافينتا <applause> حكومة دا عبد الرحمن يوسف العدالة وسؤالة لقويدي حالة دا دالكا هي سؤالها يسؤالة هالويدي وزير كايا وحوكا اللي حالة دا قود اي امان كدالكا هي هالكا مر دا قالة دا لغولة جيرو كوحدة على الشباب وحانا وصو هذا القاضي داد اللي لحري دينا يو شكي لغا قويني كتر الشباب كواس او اللي حري اسلام اركا انا كوسو كان مقالة دا وزير كحينكا وحوشا يغين دادكا نايسو كجران سراكيل كتر سن دولدها dad uu sheegay inay ganacsato yihiin iyo kuwo kale uu culamo uu ku sheegay waxaana uu sheegay in baaritaano kala duwan ay marayaan dadkaas isaga o arimaha iskaadixayir waxaan rabaa inaan kuu sheego inay jiraan dad aada u badan oo kala duwan oo qaarkood muxuu ahaa la maxkamadeeyey qaarkood ay xiran yihiin oo xabsiyada ay ku jiraan eqaarkoodna lagu ba a lagu raad joogo dadkaas waxay isugu jiraan ganacsato waxaa ku jira saraakiil ciidan oo ciidamada dowladda ka tirsanaa waxaa ku jira dad maamulka dowladda ku jiray oo hay-ado dowleed ka shaqaynaya oo shaqaalo dowladeed ahaa waxaa ku jira dad maaragtay culimo ay dadka soomaaliyed u haysteen waxaa ku jira gabdho soomaaliyeed oo maaragtay ولكن هناك اشخاص يجب ان يكون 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 هناك ان يكون in sidaasoo kaleeto dad muxuu ahaa ganacsato ahaa ama maaragtai macalimiin ahaa ama dhaqatiir ahaa sidaasoo kaleeto aada aragtay markasta oo dagaalku uu sii yani dhammaad usii dhowaado waxaan sii gelaynaa oo aan sii arkaynaa meelo markai hore aanla yani waxyaaba aan la firanaynin iyo waxyaaba aan lagu baraarugsanayn baa lagu tegaya oo dagaalku muxuu ahaa nagu geynaya marka insha alahu tacaala waxay u baahn dadka somaeeu baraarugnbwa u baraarugeen waana naga salguuradhinaca kale wasiir ku-xyeenka wasaarada warfaafinta xukuumada soomaaliya waxuu faahfaahin dheerada ka bixiyey shaki laga qabay in ciidamada deegaanka weli ay kasii mid noqon doonaan ciidamada ka barbar dagaalamaya dowladda marka uu bilowda howlgalka wejiga labaad waxauu sheegay in siyaasad gaar ah ay dowlada soomaaliya ka leedahay ciidamada degaanka ee ka barbar dagaalamaya dowlada soomaalia ciidamada deegaanka ayaa u muuqda inay hawada kasii baxayaan runta ciidanka deegaanka ama macawisleyda loo yaqaanahay waxaan dhihi karaa wa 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 waa dhuuxa dagaalka lagula jira khawaarista waa dareenka runta ah ee dadka soomaaliyeed waa qofka soomaaliyeed ee muwaadinka ah ee aanay dawla lacag ku siinayn ee aan darajo ku qaadanayn ee aan mushaar ku qaadanayn ee dareenkiisa iyo fahamkiisa diineed uu ku qasbay inuu duulanimada iska kor qaado marka horta dadkaasi xushmada ugu sarraysa iyo karaamada ugu sarraysa iyo weyneynta ugu sarraysae dowladda soomaaliyeed agteeda ku leeyihiin dowladduna inay ka maaranto iska dhaafa waana dhiirigelinaysaa mustaqbalkana aragti iyo siyaasad bay ka leedahay in fursado loo abuuro oo laga faa-iideysto oo qarankooda maadaama ay u dagaalameen qarankooda looga faa-iideeyey dowladdu siyaasad ka leedahay kii danaynayay kii aan danaynayninna inuu xorriyad xumadii iyo dhibaatadii uu ka dagaalamay inuu ka nabad galo inay dowladdu kala shaqaysa diyaar u tahay hadalka wasiira ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya waxaa kusoo beegmayaa xili dowlada soomaaliya ay u diyaar garoobayso howlgalka wejiga lawaad ee ka dhanka al-shabaab kaasoo qabanqaabadiisiio dhaqaaqa ciidamada militariga ay ka socdaan gobolada dhexe ee dalka isbitaalka takhasusiga e ahe soomaali suudanes sida uu hore ugu guulaystay saddexda sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada soomaaliyeed waxay heleen baaris qalin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen